halkan waa bartamaha isgoyska X Control afgooye ee magaalada Muqdisho. Rasaas dhowr daqiiqo socotay kadib waxaa ka dhacay qarax isdaamin ah oo la sheegayo inay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku rarnaa baabuur nooca noohada loo yaqaano. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tulax oo goor dhow halkan kula hadlay wariyaasha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay u naxariisto horta cid walbo halkan uu ka soo gaaray khasaaraha nafeed iyo shacab iyo maal intaba leh. Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dagaalqabayaasha sida caadada ay waxay ku soo qaadeen weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada u soo galaan. Waxay wateen gaari nooha ah, gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagar qaba iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan kontrool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseen labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseen. Goobtan waa X Control afgooye, waa taqaanaan sida ay busy-ga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurtagelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan. Oo runtii aan ilaahay uga mahadcelinayno inay intoodii badneyd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa laba qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawac ah askarigii ishor istaagga ku sameeyey oo barta kontrool ku qornaa saaka, iyo lix dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eeriyada ka agdhowaa ciidanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida ay mar walba ciidanka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada liddiga ku ah ee amniga magaaladan rabaa inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaalada ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaan nimankan waa u suurtageli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan, waa u suurtageli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateyn jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontrool iyo goobihii laga soo galaayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo gelin lahaayeen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan iyo israsaaseynta dhexmartay ragga hubaysnaa ee weerarka soo qaaday ee ciidamada ammaanka oo halkan ku dagaalamay.